وحمل ليش بلاد متشلان وصميسن در ونعيدا كي قران كاكوسوغان سيدو كلا بيرو ويسوكر مير بانكو صومر ناي دوبيا قبل كسراج أحمد عبد موسى وقال بيرك قبل كسراج مدوين كو قتب بي ومغنا صفر شبغو كاسي وكو أدنا حالد أن بتقليه قبل كسراج يا مركو صفر كاسي كسو نقضي وحو ما أنت كلها ضلي xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ciirigabo isagoo ugu horeyn ba uu gudoomiyuhu sharaxaad ka bixiyay safarka uu ku maqnaa iyo xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag xaaladda guud ee gobolka waa nabadgelyo alxamdulillaah rabbil caalamiin maalmahan sida ka warqabtaan waxaanu hawlgal loo joognay degmada Ceelafweyn oo aanu ku sugnayn weegagii u dambeeyay halkaas oo ay ka dhaceen dilal qaar kood ciidanka qaranka loo tirinayay qaarna ay beelaha dhexdooda iska geysteen wax ka qabashada iyo inaan fidmadaasi halkaa ka fidin baa muhiimadeeda ugu weynahayd ee aanu ka shaqeynaynay annagoo mudnaanta koowaad siinayna ciidanka qaranka ee kala duwan haday tahay ciidanka booliska iyo ciidanka militariga sida ay u xakameeyeen xaaladda inaanay fidin mudnaanta labaadna siinayna beeshii uu ka soo jeeday marxuumkii dhintay ee marxuumiinta maxaan ku raadaa ilaahay ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad baan ka tacsiinayno sidoo kale ashkaastii dhaawac ahaana ilaahay aan u weydiinayno caafimaad sida wanaagsan ee ay noogu sugayaan arrintana noogu simeen inaanu aan arrintaasi halkaa dhaafin ay noogala shaqeynayaan sugaalkana ku yihiin mar labaad iyo mar saddexaad boo mahad celinaynaa degmada Ciilafeyn arrimo nabadgelyad u maqnayd waa noogeen dhacdooyin ay ka midka yihiin dilal ba halkaas ka dhacay saaka Ciilafeyn waxaad ku xidhxidhay dad cuqaal isugu jira maadaama uu dilku hore u dhacay maxaa keenaya xadhiga cuqaashaad aad imika xidhay mahadsan tahay Saciid oo su'aal wanaagsan marka wax dhacaan xadhiga maanta maanu bilaabin sidaa ka warqabtaan dad baa waxay xidnaayeen bishii u dambeysay dadkaasoo aan dib kale geysan dambiilayaal kalena ahayn laakiin aanu aanada u xidnay dilka oo waayeelkii iyo raaskii aanu bidaynay sidoo kale cuqaasha aan maanta xidxidnay waa runta laakiin sababtu waxay tahay muddooyinkii ay qabsadeen ee ay inaan gacan ku dhiglaha ku keeneen baa muddo dhaaf noqotay iyagaanu ka warsugaynay annagoo raacdada iyadana gaar dhinac ayaga ahayd tooduna ay ahayd maxaan ku raadaa mid iyagana aanu ka warsugaynay marka muddadii maadaaba aanay waxba ku keenin waxay noqotay inay iyagoo xabsiga nagu sugaan raacdadeedina aanu anagu halkii ka sii wadno salaajigeed bay u xirxidhan yihiin insha allahu mana dhowee waa sii badin doonaa haddii alla idma kuwa xirxidhmaya hadda maadsan tahay mar kale gobolka intii aan joogay 12 bilood iminka 12 bilood waxay iga dhiman dhowr habeen baa ka dhiman waxaa ka dhacay dilal ku dhow 12 dil baa ka dhacay marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka degmada Ciirigabo intaan tirakoobka ku hayay iminka waxaa ka dhacay 12 dil 9 ka mid ah gacan ku dhiglayaashii gacantaan ku soo qabanay Ciilafweyn eriyadeeda waxaa ka dhacay 3 dil 3 dil mid ka mid ah waxaan ku soo qabanay meel ka baxsan gobolka gacan ku dhiglihiisii gacan ku dhiglihii u dambeeyay ee dulmadooba wax ka dilayna walow eedaysanayaasha sida ay ehelada marxuumku sheegay inuu 3 ahaa isaguna wuu xidhan yahay waan soo qabanay xeer ilaalintii maxkamadana wuu maray waxa iminka aanan ilaa iminka ahayn gacanta ku ahayn gacan ku dhiglihii wax ku dilay darar weyne waxaad moodaa marka inay gobolka dilalka ka dhacayna badanayaan gacan ku dhiglayaasha aanu soo qabanaynaa ee aanu keenaynaana ay aad u badan yihiin waliba degmada Ciirigabo kuwa wax ku dilay Ciilafeyn waxaad moodaa inay dhaqan ka jiro gacan ku dhiglaha uu musaacidiin helayo taageero salaajigeedna ay kugu adkaanayso inaad soo qabato yelkadeedii raadad fiican baan ahaynaa insha allahu aan iyagana ku soo qaban doonaa haddii alla idmo wax maleeshi beelaad ma jiraan oo samaysan darar weyn ciidankii qaranka ku sugan sidoo kale beero weyso kormeer baan ku soo marnay wax alaale iyo wax iminka maleeshi beelaad oo taagan ma jiraan beeluhu iminka nabad bay diyaar u yihiin nabadaana ilaahay inuu noo sii hirgeliyaa baanu insha allah bismillaahi rkariim rajaynaynaa wax maleeshi beelaad aan ognahay ma jirto waxaanuna media iyo meel walba uga sheegaynaa qof walba oo qaran
قوري لغو قبطو اما هبايسان او لا عركو او عيدان كغران كاللاكولمو ان إساقا إيا نفتي سباي محانكو راه دا دنبيلا يالي يهين قوريجي سانا عيدان كغران كلو ريجي دونو شرعي غاسو اه شرعي هورا اللو ديجي كاسان كودق منا وح عيدانو ميلكو غرسان موغين عيدان فينو دنيا كو قدن بيسيكو مغناي ديو دولكي كراي وحكاد عين حالة دا امني ددوينا مشي حالدا أمنية دقمدة عيلفين آدي آد بمهات سنة هذا الكي جبان كوبلا أبي حالدا أمنية عيلفين ويدقنت هاي واحدة بعتاي كمتشران وأكلت دقنت هاي لبا قضب بين كود دقنت هاي سيدان هذا الكي جه ركوا بلا أبي سمر كبيشي وحكد إنتان أو سمرتي ونلاقى ذاتي إنتان قاعد كود يقلا هلا إنه ينان يتلعبوا قادين يسيدوا كلا dadaalka aadag ee ciidanka qaranka sameynayaan haday yihiin ciidanka military-ga iyo haday yihiin ciidanka police-ka dadaalka aadag ee sameynayaan Siid Qurbaawi telefishanka CBA magaalada Xirgaabo wow wasbiga suuf yaa saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saax ma hadduu shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa